Sida meel barwaaqo ah oo buuro dhaadheer webi baal maraayo barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin. Magacaygu waa Nuur-Alhuda, sidoo barkad sheegay, waxaan ahay gabadh reer Soomaaliland. Habeenkan caawa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhulkeenna, anoo idinka tusaya isha kamaradayda. Balse inta aanan u gelin safarka aynu ku tegayna dhulkeenna kala duwan, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xidhiirkii koowaad ee na dhex maray aniga iyo kamaradda, ama sidaan aniga iyo kamaraddu isku barannay. Anigoo aad u yaro ilmo yara ayaa waxaan arkay kamaradii koowaad waxa haysan jiray Allah u naxariistay aabbahay Cali Xasan Aadan Banfas. Waxa uu ahaa gabyaa macalinna uu ahaa, laakiin dadka qaarkood may aqoon inuu sawir qaadan ahaa. Wuxuu ku sawiri jiray nolosheeda iyo tiisa. Waqtigaasi igumay dhalan xiise gaar oon u qabay kamaradda, ama maan jeclaysan inaan ogaado waxay tahay kamaraddu iyo sida ay u shaqaysatoona. Muddo dheer kadib oo noqonaysa 2007 ayaa waxay igu dhashay dareen ah in aniguna sidii aan aabbahay ka arkay ugu kaydiyo nolosheyda kooban kamarad yar intaan sawiro ka qaado iyo muuqaallo uga sameeyo. Waqtigaas kamaan fikireyn inaan sawir qaado ku noqon doono. Muddo kadib 3 sannadood ahayd oo noqonaysa 7 sannadood iminka marka dib loo qaado 2011 ayaa waxaan safar ku tegay deegaanada Soomaaliland qaar ka mid ah, oo muuqaalkaas waxa weeyaan sawiradii ugu horreeyay aan qaado. Waa batalaale oo waqti casar liiq ah. Waqtigaa kadib waxaan ku baahiyay barta aan ku leeyahay Facebook-ga dad badan oo dadkeena aba runtii jeclaystay muuqaaladii aan soo qaaday, igana codsaday mar kastoon muuqaal soo qaado inay aan la wadaago siday dalkii uga weheshadaan. Maxaa haddaba igu kalifay inaan sawir qaado noqdo? Sideensa sawir qaado ku noqday? Waayo waqtigaas waxaan dhiganayba siduu barkad sheegayay criminal justice and police, oo waxaaban isku taxallujinaya inaan noqdo dambi baadhihii madax bannaan ee koowaad ee Soomaaliland yeelato. Laakiin taasi may dhicin. Waxaan dariiq kalaan maray. Sawir qaaday waxaan u noqday waqtigaas. Waxaan baaray markaan arkay baahida dadkii u qabaan dhulkiinay ogaadaan iyo deegaanadii kala duwanaa Soomaaliland, bal hadda inuu jiro qof shaqada qabtay oo iga furta anigana, maadaama aanay qorshe ayga waqtiga ahayn. Waan baaray qof local ah waddanka gudihiisa ku sugan dhulka Soomaaliland ururiyey oo sawir ama muuqaal ahaan ku ururiyey. Waxay igu dhalatay markii aan waayey inaan noqdo nidhaahdo noqo adigu qofka xilka madaxa urita bilow. Markii aan bilaabay caqabada iga horeeyay dabcan, oo waxaan doonayay inaan la imaado shaqo ku cusub dhaqanka bulshadeyda, gabadh inay sawir qaado noqoto. Waqtigaa waxaa jiray sawir qaadayaasha miidiyaha ama saxaafadda iyo sawir qaadayaasha xafladaha gaarka ama special occasions-ka sida meherada, xafladaha dhalashada, ciidaha, meelaha la tagay studio photo studios-ka. May jiri qof deegaanada u safro oo sawiro ka soo ururiyo oo markaas sida waxaa ku qabta. Kadib baan sidaa runtii ku bilaabay haddaba Soomaalida iyo sawir qaadista. Ilaa anigu gabadh Soomaaliya baan ahay, bulshada Soomaaliyeed la nool, bulshadu ay dhaqan leedahay, wax cusubna anigan isugu inaan ku soo darayo. Caqabad bay noqotay oo in ay arkaan gabadh inta meel taagantahay kamarad sidata doonaysa inay sawir qaado, wax cusub bay noqoto. Cid walba soo jiidashada ku samaysa, qaarkood indhaha igu yara gubi jireen, waxaad wadaa waa wax cusub oo kale. Runtii caqabadihii badankood waan soo dhaafay, walow qaarkood aan oran karo way jiraan weli. Soomaalidu waxay ahayd bulsho dhaqankeedu ku salaysnaa reer guuraanimo, oo reer guuraaga ay ahaayeen waxay kala lahaayeen gender roles ama dhaqanku ragguna waxbay qaban jireen oo lagu yaqaanay, haweenkuna shaqooyin gaar ah qaban jireen oo lagu yaqaanay.
sida muqaalka ka muuqato waa mid ka mid ah shaqooyinkii ragga ay u qaabilsanaayeen sida muqaalka ku xiga ay muujinayso gabar Soomaaliyeed shaqada laga dugeynaya waxay tahay dadkii sida ahaa ee gender role-kayga laga doonayay ka ahaa baa waxay suuqa ku dhaxarkeen gabar kamarad qorto u sulan tahay waliba indhaaday ku darsato doonaysa dad badan oo soo jeeda inay sawir ka qaado ama intay gaari raacdo doonaysa inay degmo kala tagto ama magaalo kala tagto si ay sawir uga soo qaado iyagu may ogeyn sawirka aan anigu doonayo ujeedadan kala ahaa sida meel barwaaqo oo buura dhaadheer webi baal marayo barbar kana daruuruhu kaga beegan yihiin hees bay ahayd sida muuqaalka ka muuqatana bulshadii soomaalida iyo nidii sharaxay ciday ahayd waxay ahayd bulsho sawir qaadisteeda iyo photography-geeda ku heshaa suugaanteeda dhexdeeda oo sida muuqaalka imika ka muuqata deegaankan shumux shumux baa la yiraahdaa wuxuu ku yaala waqooyiga sanaag idin sharix maayo sawirka idin kaga filan laakiin webi baal maraya laga yaabaa inaad iswaydiisaan meeshan waterfall bay leedahay oo iska noqon kartaa webiga allahu naxariistay abahay baa maanso u lahaa oo uu tiriyey 69kii muddo hadda dhowr 20 sano ka hor noqonaysa oo wuxuu lahaa sirta nolosha ee taxan san ku neef la quutaa mid siyaasadeed iyo mid kastoo sideeda ah bulsho wali ku sugan tahay sawir laga arkaa jira sugan oo muraayada la yiraahdo suugaan wuxuu sii adkaynayuun dhaqanka soomaaliga halka laga helo sawir qaadistiisa oo asugaanta oo abuwanbeebwanku kaga sii xariifsay deegaanka uu ku muujiyo iyadoo sawira markaan yaraa baa waxaan maqli jiray heesta ay khasrada ay qaado sida damastu geedaha dirta uga sarreysaad adiguna dhammaanto qayrka ku dhaafte allahu naxariista hooyadii baan ku yidhi damastu waa maxay deetna waxay igu tiri waa geed dheer oo dhirta ka mida maan garanaynin khayaalkaygun baan kolba la safri jiro kolba geedkan doono baan iska sawiran jiray laakiin waxaan damasta soo bartay 2016 gargaaro bari maraan u shaqo tagay oon habeen hoos seexday geedka dhamaasta idin muuqda isla suugaanteenu ku jirnaayee waxaan jecelaynaan idin ka dhergiyo suugaanteenu sida qaniga ugu ahayd photography-ga ay isna geeyayaan waxaan anigu wado inuu yahay waxii suugaanteenu sameyn jirtay oo digital world ama adduunka casriga ah uu la jaanqaadaya heesta hiba nuur qaadam waxay odhanaysaa waxaan filayaa inuu erayadeeda lahaa maxamed cali kaariye dalo tuselayo mayay tumayaroriyo isla beyd kalawaad muuqaalkani waa daalo isla beyd kalawaad ee heesta waxay odhanaysaa tabco ubax ka baxayo tigaadina hadhaysay teel teel daruurina timasare ka fuushay waa sida muuqaalkan markaan halkaa dul joogay oo dawga tabaca ah waxaan sawirinay erayada iyo waxay hor yaala sida isaga waramayaan suugaanteenu waxay ahayd suugaanta sida photography-ga ama sawir qaadistu ugu dhex sugan tahay sawirku muxuu ahmiyad leeyahay waxa laga yaabaa dadkeenu mararka qaarkood heerka uu ka gaaray sawirku inaanay qiimo badan agteedu aanu ka samayn inay raahdaan marka doonayna qof dhalilaan kaasi waa sawir ama heblayadii sawirada ahayd waxay ku tusaysaa mararka qaar koo sawirka halka la geeyo walaw haddana aynu nahay bulshadii sawirka sida hore waa maanaysay sawirku wuxuu ahmiyad leeyahay wuxuu waari karaa kumanaan sanadood taariikh buu reebaa dhigaal buu ka tagaa muuqaalkan waa laasgeel qoladii halkaa deganeeday naga horreysay sawir bay nooga sii tageen si ay noogu xidhiidhaan ciday ahaayeen iyo wixii noloshooda ku weynaa iyo sirtii noloshooda wixii ku sugnaa kamaradaydu maxay u taagan tahay anuu maxaan waxu sawiraa waxaan waxu sawiraa to educate our people dadkeena inaan ku baro the existence of certain significant archaeological and historical sites jiritaanka goobaha taariikhiga ah ee muhiimka ah ee badankeenu ama dadkeenu aanay badankoodu ka warheyn muuqaalkan hortiina ka muuqda
وحويان مدونة وديجان تاريخية وضد مسلمين دجنائين ودولات كعلف وين هل كواح كم مغضب بربر كي ديجانك ومساجد كيا مساجد كاسة أنا مركا يعديين ضد مسلمين دجنائين الله أعلم قرتي دجنائين قرأي تاي وحيوب أنت إن دراسة دم رسالة القصة ما يسلو أوجادو تعدوده سوّر قادة دو حيو تاجن تاي to encourage tourism locally and internationally إن ديري قليو تلحيس كجودها يدي بدبة تلحيس كجودها وحنو ديري قلنا مركان صوص صوره إن ضد كل وذاق إن وش يا جماعة شيء تاي إن قارك كلا أو كريان أنت تجان بغلان أولي بصوص صوران وضد كل شيء جان waxay runtii dhiri gelinaysa markasta oo meel kasta aan si noqoto inaan u sheegno dadka sheeyaha inaan leenahay dhul qurux badan oo la boqon karo muqaalkan hortiina waa jasiirada saacadadiin oo noqon karo waxaan hayso warqadayaashii ugu horeeyay ee sawir ka soo qaaday 2014 marka laga tago TV-ga qaranka oo 2007 fiidiyowgii uu horeeyay aan ka daawaday aniga laftayda aan ku ogaaday jiritaanka saacadadiin sawir qaadisteed waxay u taagan tahay advocating of archaeological and historical sites, protection and preservation. In la ilaaliyo, lana dayactiro goobaha taariikhiga iyo archaeological aanu leenahay. Cidifka ayere taagan idin muqda, wuxuu ka sii taagan yahay masaajidkii qiblateenka. Qibladii kale way duntay. Intaa kalena waxa ka dambeeya dhisme ee xarunta gobolku leedahay, subax walba loo sii shaqo tagaa, ciyaalka xaafadu way tagaa ku soo ciyaaraan. habeen iyo maalin qof kasto siilacti waxaan weydiyay intii may taagnayd wali waayo baaqan gudbiyay mu gaarin dadkii ficil ka qaban lahaa maalin maalmaha kamid ah deen aan ka hortagina way naga dhici doontaayo waxay noqon doontaa halka bari weey waxa aan jireen waxa runtii aad u xanuun kulul marka waxaad u dagaalamayso runtii badanka dadkaagu aanay kula fahamsaneen kan waa dhagax kamid ah aasaarta gaar ahaan wuxuu ka mid yahay aasaartii magaalada Hargeysa lahayd waa dhagax kaliye Hargeysa gudaheeda marka la yiraahdo kusoo haray wuxuu ku yaala galbeedka magaalada plot buu ku yaala plotku ku yaala qof baale oo yiraahna la sheeganaya maalin maalmaha kamid baan sawir ka soo qaaday oo sawirka buuga ku jira halka koonaha uu ka jaban yahay muu lahayn maalinta laakiin bilki sanad ka dib noqonaysa 2017 sanadkii na dhaafay October ayaan ku noqday waxaan arkay baalkii dhagixii oo cagaf la galiyay oo qofkii meesha lahaa oo doonayay inuu iska tuuro dee dhagaxan aad arkaysan hoostiisa far baa ku qoran madaw oo taariikh hore ka taagan welina aan la macneyn waxay ahayd ee saytkaas wuxuu ahaa dhagixii markaan arkay ayaa waxaan arkay hadana sheeko kale oo cajiib ah oo dhagixii soo haray kii la jaarka ahaa oo dab lagu shidayo oo laga dhagaxaysanayo oo qoliyaha guriga dhisa ay saytka intii kale buu dhameeyeen kan jeerkiisa isaga ku xigeen ay ku sii dareen ninkii dabka ku shiday waan u tagay waxaan ku dhinaa deer dabka ka joojiyo maanta loodkii kaaga soo bixilaan lacagtiisa waa kan qofkii baloorka lahaa baan doonanayaa inta ay isii hakiyo laba ciisha ma saddex ciisho igoo risigintan qofkii ka gaarayo alxamdulillah waan gaaray qofkii baloorka lahaa waxaan ku dhaa deer waxaan doonayaa baloorkaaga dhan kamilihi dhagaxaasoo hantida guud u taagan buugaygana qayb kamid ah dunida aan u sheegno inaan leenahay taariikhda aan doonayo inaan badbaadiye aanu suracno nootayada oo baloorka kuguma hayste ii ogolow inaan deer ku xugaana maaliyada deerka u doonanayay waan ka soo fakarayaa buuguri maalinkii dib aan ku noqday kii kale gubeeyay inaan yara sasabayay dadana wuxuu igu maalintii dambe baloorkayga hadaan kugu agarko adiga uun bixi doona waxaan la xiriiray ilaa halkii ugu sareysay ee naslaha dawladda waxba laga qabanayaa ma garanayay mikayn u galbaday in kale dhawid kama anag bureegin dadkeenu sidaas aanay ugu baraarugsaneen waxaanu ka hadlaynay waxaan ugu doodayno waxay yihiin kani waa qalcada taleex Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo hooyigii daraawishta waxaan tagay sanadkii na dhaafay December waa run oo sawirro jiray horo laga qaaday site-ka ama goobta laakiin waxa aniga aad ka yiri damqay waxay ahayd haddaad sawirka si fiican u arkaysaan deegaanka siduu socday wuxuu soo galay qalcada dusheeda uu ku soo siqayaa markastuu dhismi soo siqana ka horaa burburaya haddana xayndaab loo sameeyo taariikhda la qabanna iyaduna waxay noqon doontaa waxba halka ahaan jiray intaan wax sawirayay
kaliya kumaan mashquulsanayn dhirta geedaha buuraha iyo waxay Soomaaliland leedahay dad baan iyagana la kulmay nolosheedina saameeyay aniguna nolosheeda saameeyay qaarkood baan oran karaa labada caruur ee muqaalkoodii idin muuqdo waxay ahaayeen khadiira oo 16 jir ah iyo yaxyo 12 jir ah laba caruur oo aqligoodu aad u cajiib ah buu ahaa intelligence-kooda iyo garaadkooduna aad u sareeyay anigana markan meesha joogay caawin jiray runtii laakiin dibka iyaga haysta waxay ahayd aad bay uga yar yihiin dadooda jira ahaan deegaankooda marka waxay isleeg iyaga iyo waxay ku adeeganayeen oo waxay isleeg jirkaanka biyaha ku doonanayaan marka caruurta dibka haysta wuxuu ahaa in garaadkoodii aanay haysan environment lagaga faa'iideysanayo laakiin physically loo arkay inay ceeb ku yihiin bulshada aan ka sii socdo maxay kamaradeedu soo saartay kamaradeedu waxay soo saartay xul matelaya dhulka Soomaaliland oo aan ka dhigay buugga kayd oo soo baxay dhamaadkii 2016 aan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa halkan aan caawo joogno 2017 bilowgoodii gobolada Soomaaliland aan gaarsiiyay oo toor ugu sameeyay si dadka Soomaaliland uga dhargaan meelaha ay leeyihiin inay ogeyn jiritaankooda ama aan lagu wacyigelin inay jiraan buugu wuxuu gaaray dunida dacalladeeda meelo badan oo kamid ah waxaa xusid mudan inuu tagay dowladda Mushaarka nahay ee Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadiyad ugu tagay aniga laftarkayga December sanadkiina dhaafay aan Jabuuti tagay oo habeen la qaatay dadka reer Jabuuti oo aad ii soo dhaweeyay kulana wadaagay ahmiyad buugu xambaarsan yahay sidoo kale wuxuu tagay dowladda Mushaarka nahay Ethiopia Raysal wasaaraheeda xalamarand salaam oo gaarsiiyeen madaxweyne Silanyo iyo Saad Cali Shirow wasiirkeena hore ahna wasiirkeena hadda arimaha dibadda waxaan jecelay inaan ku soo gabagabeeyo walaal hadalkaan dheereeyay tahay kamaradaadu u taagan tahay halgankaagu waa maxay kama hadlayo kanan kamara kama hadlayo ninkan iyo kamaradaha kale ee jira waxaan ka hadlayaa kamarada qalbigaaga ku jirta raadka lama waraye kayd nooceeya marad nooceeyba doonaysa oo ku sawiran adiga inaad ka tagto adigu isaga jawaab habeen wanaagsan